qodob waxa jira reew qoyinimo la yahay waxa la wax ka jira ma jiraan hadii aynu nahay location ka magaciisa aynu sheeganayna haduu yahay waa SSC khaatumo hayb hadii la sheeganayna daarood baynu nimankaasi inaga maaha inaguna iyaga ma nihin khaatumo aynu nahay Soomaaliland baa la yahay midnimada aynu u dirira iyaguna kala go'ay u dirira baadi socdaas aynu kala leen waxaan u nimid imtixaanadkii dawliga ahaa ama imtixaankii shahaadiga ahaa baan u nimid oo aan 4 iyo 3 sano ka hor inoogu dambeeyay waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa saraakiishii iyo agaasinkii ka soo hawlgalay iyo sida ay ugu qabsoontay ugu shaqeeyeen ugu dadaaleen maamulka gobolka iyo ka degmada oo la shaqeeyay ciidanka booliska oo aan maleynayo oo inagala jooga tarihi qaybtu iyo saraakiil kale dhammaantood aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin sidii ay u shaqeeyeen sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dhalinyaradii ardayda ahayd ee u hoggaansamay imtixaankii oo laga yaabo maadooyin aanay gelin inay ku jireen oo ay aqbaleen oo kalsooni muujiyeen sharaf weyn bay ahayd waxaan u malaynayaa waxaa maanta ay fiicnaan lahayd isagoo inala jooga ninka leh Baayir Mahdi taariikhda degmadan ama gobolkan cayn aad iyo aad waxaan xasuustaa isagoo ka hadlaya oo dadka yuniga dadka aadka u muuqda ee ku dhashay deegaankan inuu yahay deegaan hiba gaara leh Sayid Maxamed baa ka mid ahaa Cabdulla Xasan waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Mire waxaa ka mid ahaa Adan Carab waxaa ka mid ahaa Samatar Baxnaan waxaa ka mid ahaa Ducaale Dheere waxaa ka mid ahaa Hadraawi waxaa ka mid ahaa walaalkii ninka la yahay Hurre waxaa ka mid ahaa Xudeydi waxaan malayn hadii la hebleeyay inaan la soo koobi karin waxaa ka mid ah Cambaro Nuux waxaa ka mid ah Saada Cali waxaa ka mid ah Idhum Bushaambush waxaa ka mid ah Cali Dhuux ma aha rag de la soo koobi karay hadii waa dadka gaarka ah ee ku dhashay deegaankan ee Soomaalida caanka noqday taariikhda waxay aad ugu qurux badnayd inay ka sheekeeyaan waxaan ma abuwaan suus la wajooga iyo Cabdi Qoorgaad aad iyo aad bay ugu fiicnayd laga sheekeeyay laakiin may dhicin waxaan malaynayaa kowda luuliya lala sugay hadii la haydmo dadka deegaankani xurriyadda waxaa la sheegaa xurriyadii casriga ah xornimada doonka casriga ah baa inta badan aad looga sheekeeyaa oo ahaa SYL iyo ururadii la midka ahaa oo ahaa urur casri ah laakiin waxaa midhaha xurriyadda la maalaya waxa weeye waa midhihii iyo halgankii daraawisheed oo 22 sano rakaabka faraska loogu taagnaa waa taariikhaad muddo in la dominate gareeyo hoos loo dhigay laakiin ay tahay in kor loo qaado taariikh kale dadkan is siyaasi ay leeyihiin waa dadka kaliya ee inta aan ogahay dhiig u daadiyay xornimada iyo midnimada Soomaaliya u daadiyay wey waxaan u malaynayaa waxa mar dhawayta la sheegayo agaasimihii waxbarashadu ay sheegtay dad inaga inaga midahood u shaqeeya cadawga u shaqeeya been ma hoow jiraan kuwa gudaha jooga iyo kuwa la shaqeeya iyagoo wali la jooga labaduba way jiraan dad badan oo waxaa jira masala khilaafiya tahay haybtooda oo inagu dhex jira oo haybti garan waaya oo aan u baahnayn inaynu ka shakirayn inay inaga yihiin aan ahayn inay inaga aan ahayn qodobka hadanka kaga gudbo waxaa jirto xaqi aynu u lahayn dowladnimada Soomaaliya wixii aynu ka mudnayn inaynaan ka helin inaad gar naqsataa ceeb maaha laakiin inaad wax maagtaa ceeba 36-kii baa ahayd baan malaynayaa markii uu gar naqsanayay ninka leeyahay Aadan Carab oo uu lahaa markii uu dowladnimadu in yar jirtay mise 16-kii baa dowladnimada uu yar jirta oo la garnaqsaday u lahaa sidii baan makaar lagu gubtiyay milic u joogaa sidii baan minjaa ugu socdaa moderleediye sidii baan martida caana geel ugu macsuuma sidii baan marqafowsi taama mareekan iyo aniga wali wuxuu yahay mooskada ragga u duulaya mailka tirinaya
مردادي بسوطان ميغلى غوانين سو ريجن نوغم مدن مدى شابو هون سد هي لحدن كي ريجي وسوي اذن عرب اذن عرب مهري انا اذن عرب نمهري ويل كاين اذن عرب دارين مهري كوسي دارو هاد الشوغان مهري ولوين سوي نمعني دو هواي وحي نكم مدن مينن هيرين ina inu sheegno ina inu xaq ay nu leenahay inuu maqan yahay ceeb ma aha waa sheegayna waa ku cilinayna waa ku cilinayna macnuhu waxa weeye ma aha in la maagayo dawladda dhexe laakiin in wixii ay nu mudnayn aynaan helin weeye macnuhu waynu sugeyna imtixaanka dawliga ah ee dawladda dhexu ka yimid waa hordhac wanaagsan waxaanu rajaynaynaa inta inuu ka sii bato horumarka gaadhno wixii aynu ka mudnayn dawladda dhexayna aynu ka helo innaga ugu mudan dadka Soomaaliyeed ee halkan ka galay goboladana ugu mudan wadab waxa jira reewo qoyinimo leh waxa la wax ka jira ma jiraan hadii aynu nahay locationka magaciisa aynu sheeganayna haduu yahay waa SSC Khaatumo hayb hadii la sheeganayna daarood baynu oo hoos looga soo dego haddii kale oo location-keena siyaasiga aynu sheeganaynaana waxa weeye waa SSC Khaatumo waxaan ka wadaa waxa jira wax badan oo laysu hadoodilay oo reewo qoyinimo ah oo laga yaabo waxaynaan mudnayn in la soo dhexmariyo nimankaasi innaga ma aha innaguna iyaga ma nihin Khaatumo aynu nahay Soomaaliland ba la yahdaa midnimada aynu u diriraa iyaguna kala go'ay u diriraa baadi socdaas aynu kala leen ashuurtu waa waxa furaha horumarka aynu u baahanahay weeye ashuurtu waxaan u maleynayaa deegaankan baqahana lagama yaqaan bukhligana lagama yaqaan ama bakhaylnimadana lagama yaqaano baqahana lagama yaqaano labadu waa ceeb ka yihiin ashuur diidku waa bakhayl weey waliba waa bakhayl casri oo xun oo loo baahan yahay in la qabto loo baahan yahay oo la wacyi geliyo oo bulshada laga soo saaro galoos buu ahaa baan u malaynaya wax maalka barakeynaya wax maalka barakeynaya bixinta weeyaane bakhti kama duwanaba iyo xoolahi badawdu haystaan waxaynu u baahanahay inaynu bixino xoolaha oo jeebkeena hurro oo waa adigu bixiyo adigu isa siiyo inaynu wadooyin qurux badan iyo guryo qurux badan iyo horumar wanaagsan iyo iskuulo iyo cusbitaalo ciidamadeennu ay helaan iyo beero ay halkan ka wanaagsan oo aynu isugu nimaadno waxaynu ku heli karaa inagu cashuurta bixinna aad iyo aad baad u mahadsantihiin waa xilli dambe salaam wadab waxaa jira reewo qoyinimo leh waxa la wax ka jira ma jiraan haddii aynu nahay locationka magaca